maanta waan joognaa dowladda hoose arisa waxaan halkan maanta ugu qaybinaynaa qalabkii nadaafadda dugsiyada hoose ee ku yaalla caasimadda iyo MCH-da ku yaalla gobolka Maroosho oo dhan kuwaasoo lagu talagalnay in lagu nadiifiyo dugsiyada iyo xarumaha caafimaadka haddaba qalabkan halkan maanta aan ugu qaybinayno waxay ka kooban yihiin masaxaadihii xaaqibihii iyo baaldiyo jaafeelo saabuuntii dareera ahayd tayd iyo bustayaal bustayaashaasoo lagu talagalnay iyagii waashmaanada u gaaraa dugsiyada qalabkan oo ah markii aan ahayn markii ugu horreysay aanu siino xarumaha caafimaadka iyo dugsiyada laakiin si aan mid joogto ah oo aanu siino kuwaasoo ka mid ah adeegyada loo soo daadejiyey dowladaha hoose oo ay ka mid yihiin inay waashmaanada ugulooyinkooda dayactirka dugsiyada furniture-kii iyo inaan sanitation-ka iyo nadaafadda haddaba maanta waxaa iyaga agteeda joogta gudoomiyihii waxbarashada degmada waan doonayaa inaan ku rajeeyo qalabka si ay u gaarsiiso iskuullada waxaa maanta noo farxada inaanu kala wareegno qalabkii nadaafadda dowladda hoose 54-ka iskuul ee hoos yimaada dowladda hoose 54-kaasoo ay marka horena macmaamulayaashooda u qoreen maasha allah gulno imikana aanay ahayn markii koowaad ay ku wareejiyaan 3 biloodba marbay qalabka nadaafadda waxaa sii dheer maanta qalabka nadaafadda ah waa masaxaado iyo iskoobayaal taydi jaafeelkii bustayaal iyo saabuun taydiinta weeyaan bustayaasha waxaa loogu talagalay waashmaanada iskuullada iskuul walba waashmaankii waashmaanada jooga in la siiyo waxaan leenahay waan idinka gudoonay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin dhammaantiin miisaanka xasanaadka allah idinku daro